تمام اول واحد ثلاثة ثلاثة أربعة خمسة العب حمار وبتين واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة اثنين ثلاثة أربعة خف يسار واحد اثنين ثلاثة أربعة خف. أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعنا ونكسن رجي السيال ومركة لبرمامج تابورات كان يسكولك أم القرى إساكا وصباح سنين تاريخ ذوك بيقنت هاي الزيدي لباتنك ربيع الأول كل أنفر بقلا فرتني أفرت هالك هجردن يكو بيقنت أفري لباتنك أكتوبر لبدا كل لباتني لبدا وحبر ما مشكلة انت هابدا كجر ننسع سين دونتاني قوى سابرين عمر قضب لها برمامج مشكو مقلي دونتان محاكم دا قرآن حديث نشيدة قبي إيو ليرقلين iyo waxyaabo kale oo badan markaan waxaan ku furfuran doonaa wax lagu furto wax ugu wanaagsan ee aayadaha quraan kariim qolkay waxaan akhrin doonaa saciid sakari saciid salaad fala tafadhal mashkuran ma ba'athna 'alaykum 'ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula aadi aad ayuu mahadsan yahay ugu horeyn xaqqa waalidka wax la soo koobi kara ma ahan ilaah subxaanahu wa ta'aala ne abaalmarintooda waxa uga dhigay jannatul firdawsa waalidka siiba hooyo ilaah subxaanahu wa ta'aala wuxuu dhahay labadeed lugood hoosood ayay jannada ku jiraan ay ku jirtaa marka laba kalimadood maadaama aanan xaqeeda ah iyo waajibaadka ugu leedahay aan soo koobi karin marka waxaan u soo jeedinayaa hooyo macaan oo لما كلمة دوت هماك انتي هرار جرتيو هلا انتي بلق ترا هلا دين انتي اندوه هوال عرق سو دبان هوا يا اذيقا اورون هنكو كاليقا كتبا هوا يا اذيقا كشي ذي بوغيقا هقاميو هوا يا عطكا ايقا معان ايو قلبيقا يكودقا هوا hal hees adiga qalbiga had iyo goor ka dhiga hilmaan adigaan ka gelin hortiisa hadii la tubo hablaha isha goobeyso hooyo adiga ka dhicin maslax horteeda yaalo weli waxaan ku jirnaa barnaamij taabuureedkeeni iskuulka umul qura ee saaka markana waxaan soo qaban doonaa dhiirigelin oo inoo soo jeedin doona qays farxaan hadii aadan ku qanacsanayn darajada iyo booska aad hadda taagan tahay ka dhaqaaq oo degdeg u bedel maxaa yeelay adigu ma tihid geedka baxay halkaas si aad u guulaysato waxaa korkaaga ah inay ku gubayso baahi daran ood u qabto guusha oo aadana ka cabsoon fashilka aad wajahdo khatar kasta oo ka hor imaanaysa guusha soco orod oo hadaalin ilaa gabalku ka dhacayo ilaad ka dareemayso carafta guusha ilaad u dhowaanayso riyadaadii ugu yaraan hal tallaabo soco oo ilaa diiqu ka dhawaaqayo kuna sheegayo in maalin cusub ay bilaabatay haddii ay fursadi kaa halowdo qalbigaaguna gufto ku deji aayaddan qalbigaaga casaa rabbuna an yubadilana khayran minhaa innaa ilaa rabbina raaqibuun oo macnaheedu yahay waxaa laga yaabaa inuu eebbaheen nala doona qayr waxaa laga yaabaa inuu eebbaheen noogu beddelo wax ka khayr badan ayada baro qofka inaad iskhilaafi kartaan kala aragtiina duwanaan kartaan iyadoon idin dhex marin colaad shaqsiya waxaad na ogaataa labada maalmood ee noloshaada ugu muhiimsan waa maalinkaad dhalatay iyo maalinkaad garatay sababta aad u dhalatay waxaana xaqiiqaa naf kasta geeridu way dhadhaminaysaa naf walibisa nolosha dhadhamin mayso kaasi wuxuu ahaa qays farxaan oo inoo soo jeedinayay dhiirigelin مركان وحا كحيق نشيدة أو نوسو جيدين تصمية مختار عبدي فليتفضل مشكورا شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها من كتر الحاكي الحكيو صاير بحلم فيها شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها من كتر الحاكي الحكيو
صاير بحلم فيها زمل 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 زمي الله يكرمني فيها زمل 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 زمي الله يكرمني فيها راح إلك راح يحكو فيه راح إلك راح يحكو فيه وبعد فلوق الصحروفي لكن ولي شوفي تشوفي في الجنة وليلي شوفي لا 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 في الجنة وليلي شوفي في ما شاء الله ما شاء الله وقبرير وعد كيدنا آدي آدي وين تذكرن وسوجيتي مركان وحا سوق ودونا تاريخ دي سوماليا ونسوجين دون دهب الديق عبدي فليتفضل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي قوة دهب الديق عبدي وحا نسوجين دونا تاريخ دي سوماليا وان كسو قادن دونا سومالي دي هرية سومالي دي ما انت فرقي قود حيا هدبا سومالي دي سيديبا يودق مجرتي هدسا سيديبا يودق مان سومالي دي وحا يلهي توقان ايه مامل سوجرينا وحا ليسوقو يمان جري قيد لي geed la yaqaano oo la yiraahdo geedka garta waxaana la soo soo jiray inta lagu tuhmayo aqoonta in dheergarnimada waxayna wax ku dooran jireen qodobadan soo socdo aqoon waayo aragnimo heybad sharaf aamintinimo deeqsinimo geesinimo adkarnimo xilkasnimo cadaalad dulqaad samir go'aan adeeg iyo hawlkarnimo taasi waxay dhaxalsiisay soomaalidii hore in ay la jaanqaadaan hoggaan han iyo hiraale oo aan marna qaadan laaluush iyo tayda iyel waxay lahayd xeer wax lagu xukumo haddii ay wax dhacaan waxaa loo kala qaadi jiray laba qaybood waxaa la oran jiray arintu ma ugu baamisa waa curad waxaa ugu laga wadaa xaajada adag oo aan horey loo arag mid iyada la mid ah markaas si loo sameeyo xeer cusub waxaa la sameyn jiray in geedka la isugu keeno dhammaan wixii waaye arag ah waxaana loo saaraa guddi kasoo tala bixisa guddigaas gudigaas waxay soo saari jireen xukun ama xeer lagu dhayo ama loogu buskoodo dhacdadaas aadi aad ayay u mahadsan tahay markaan waxaan soo qaban doonaa suugaan oo inoo soo jeedin doonta xaliima maxamed maxamuud falitafadal noolaasha noo diyaarinaysaa xanuun yaradan dareemo iyo dahlalkiinoo ducaysaa dal dheer haddii ayaado amaba rabbi soo adoonko si kastoo lagu daryeelo doorkeeda cid bedeli mayse allaha dembigeeda dhaafe darmaha lagu seexda weeye allaha dembigeeda dhaafe darmaha lagu seexda weeye aabane wunu dadaala nolosha reer ku dhisa waxaan jecluu degdeg nugu keenaa dal dheer haddii u aado amaba rabbi soo adoonko si kastoo lagu daryeelo doorkiisa cid bedeli mayse allaha dembigiisa dhaafe darmaha lagu seexda weeye ما شاء الله عدك إلى سبحانه وتعالى هكو بركيو مركاني وحا سوق بن دونا قبي او انو سو جدين دون تو يقلال عثمان نور فليتفضل مشكورا hagaag waa loo socdaa hor waa loo sii hoydaa hadal waa la hindisaa haadii kale waxaan lahaa muddaan uurka hurudno culays bay hayn jidho tallaabtay la hakato xanuun bay la hingataye hooyadu waa lama huraan haadii kale waxaan lahaa habeen goor uu bartamay caanihii baynagu habto horaadkaynoo dhigto dharkii baynow wise hooyadu waa lama huraan haadii kale waxaan lahaa caloosha adoon hif oran adiga oon ka haqbi'in hunguriba ma haweysatee hooyadu waa lama huraan
hawaq goor aad tahay oo talaabtaadoon holi karin adigoo ciiddii hambaday dhaqsabo waa ku hindisay hooyadu waa lama huraan eedii kaloo xallaha maasha allah aftax allahu lisaanaka gabayga aan inoo soo jeedisa aad iyo aad baan waa ugu helnay markaan waxaan soo qaban doonaa suugaan ka hadlayso ardayda oo inoo soo jeedin doonto inoo soo jeedin doonaan yuraad cusmaan iyo faa'is cabdullaahi masha allah aftax allahu lisaanaka xayaaka allah markaan waxaan soo qaban doonaa weydiime iyo warcelin oo inoo soo jeedin doonaan cabdirasaaq cabdiqani cabdiqaadir cabdirasaaq cabdiqaadir iyo maxamed xirsi falatafadal mashkuuran anigoo cabdirasaaq cabdiqaadir xasan oo ka socda ardayda iskuulka mulqora walaalkay maxamed xirsi waxaan isoo jeedi doonaa su-aalo su-aashkooda waxay dhaceysaa sida tan sheeg saxaabigii dhashay aabihiis oo tan laba jir ah anigoo magaceeya yuunis xirsi ceel oo ka socda fasalka fooman su-aasha jawaabteeda isku dayo cabdullaah ibnu camr ibnu caas su-aashaas jawaabteedu sax waay sheeg magaca caalimka ugu horreeyey ee dowladda islaamka ku guulaystay abaalmarinta nobel prize ee cilmiga fisikiska anigoo magacim yahay iskiliis ciis salaad su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa brofesor maxamed cabdisalaan wuxuu dhashay dalka bakistan su-aashaas jawaabteedu waa mid saxa markani waxaan maraynaa guntii gabagabadii barnaamijta abuureedkeenii iskuulka umulqura ee saaka markaana waxaan soo qaban doonaa qur-aanka kariimka qolka eebe inoo akrin doono abuubakar xasan salaad saalax وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. انت سايون وغيق برمامج تابورات كاني ساك انوصو بلاوضي برمامج تابورات كاني ساك انوصو بلاوضي ادي ادي يود مهسنتين لقيسيقينا ايو اللجانقات كينا برامج كي ساكي انوصو بلاوضي انت سايكوسو قبقبين دونات تن ايو كلانتي دنبوحي سبضان. filaya daawadeenan dib ku xasuusiyay waayahaagii daabuurka markaasoo adigu aad ka mid ahayd soo jeediyasha ama aad ka mid ahayd dadka dhageysta waxaan hanta ku daawanay barnaamij xiiso badan oo daabuur ah oo isugu jira maad iyo madadaalo cilmi iyo sidoo kale hal xiraale intaan ka gaarinno daabuurkeena xiga waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo daabuurka maanta wuxuu idin kaga imaanayay iskuulka Umul Qura Boarding School aniguna waxaan ahay Cabdi Faxan Faarax.